arin ay ka argagaxeen qoyskii halkan ku noolaa iyo dadka deriska ah ayaa lagu arkay gurigan iga dambeeya gabar da'deeda lagu qiyaasay 10 ilaa iyo 11 jir oo muddo la laa ayaa meedkeeda halkan lagu arkay iyadoo inta dabcan la dilay haddana digsi mid kamida digsiyada cuntada lagu qariyo lagu dhaxriday ayaa qolkan la dhigay muddo kadib ehelkeeda markay la aayeen ayaa waxa la dareemay in urka ka soo baxay guriga kadibna waxa la gartay in halkan ay wax ku duugan yihiin isla markaana baaritaan markay sameeyeen qoyskii waxay arkeen in gabadhoodii muddada ay la aayeen oo digsiga ku jirta qaar ka mid ah ehelka ayaa nala hadlay waxayna ka warbixiyeen sida halkan ay wax uga dhaceen eedada ay xaafad kala degana guri ma degana gabadhii la aayeen oo maqrab dukada la yibaa xal gabadhii la aayeen waa guri aan nimid gabadh raadisa aad mikrofoon qaadana waa weydis i raadis i facebook in la dhigo iyo in idaacadaha wacno sheegna ama aragti galna habeen maqrab habeen hore maqrabkii oo isniin soo galeysay iyo shale iyo xale intaasaa la aayeen maantana saaka abeed xasaad meelo baawurta oo laga raro gobolada raadisa soo aade gabadh labo kale oo eedi iyo oo eediyaal ikin waxay aadeen in meelahaas ay maaragtay soo baad goobaan microphone la wareega aanan kan waab suuceen tabacaan aan guriga joogno marka guriga urka dareen haday guri dhexdiis urka laga dareen dowl ma ku dhintay meel walba isla ma marna digsi digsi kor saarnaaya banaanka u soo bixiyay dharaas ku jir dharkay bixiyay uri ama mukuleel ku xaarti dowl ma ku dhintay guri maxaa ku jir markii dambe xaar gurigaas shumac laga soo bixiyay shumac soo laa hoosis in hilib ama malaa'i wax mukuleel ay keen dowl isku jir halkaan soo bixiyay haddii gabdhahay galay ay ka kala ordaayaan oo cunugtayn waa dhamma digsi ku jirtay ay ka dhahay inay guriga soo baxeen waa hadda familka ama waxay dagaal iyo diris iyo dagaal ka dhexeeyay mana la sheegin laakiin gabar ayda iska yaro toban jir ah oo iskuul iska eed jirto hadan iska meejirto waxay cun jirto iska naqa jirti marka waxa laga filayay moogta marka waxaan la sheegay gabadhii markii la waayay oo iskuulka ay ka timid noqoshadii ay irid ka noqotobo koronto horta la waayay aladinshi muddo waxay maqneed 2 saacadood ciyaalkii ma isdhihin koronto maxay maqan tahay hooshooda iska raacdeen ilaan gabadhan waxaa lisdhahay ayadaa iska maqan doonta meelahan ku maqan tahay qaraabada ee mee aaday ama dumar waayo hataa gabar waayo gabadha waxaa layidhi 9 sano oo kale taa gabdha waa lagu guursaday ama nin raacad taa waa lisdhahay sidoo kale halkan aan joogo waa iskuulka ay dhiganaysay gabadha yareede sida arxamdarada loo dilay meedkeeda gurigeeda laga helay Nafisa waxaa ii waramay adeerkeed maxamed geelle oo isagu maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa xaafadda dhacdadu ay ka dhacday iyo sidoo kale macallinka iskuulka ay dhiganaysay oo isagana ka warbixiyey xogta iyo sidoo kale xilliga ay ka war heleen in Nafiso la waayey adeerkeedan ahay oo aabaheed dhashay axaddi maalin axad galabtii 11 saac iskuulkan laga deysay hadduu inaloo sheegay xaafadda inay tagto inaloo sheegay oo tagtay kabaad meesha war ugu dambeeyey oo warkeeda meesha lagu waayey dadka guri jooga kala weydiiyeen banaanka cambi doontay ay sheegeen baaritaan intaan ku jiro raas hadda meesha laga arko meedkeeda oo dadka aan duusi arkeen iyadoo dugsi ku jirto oo hadda dhaawac ku yeelo xirxirana la sheegay marka warkeeda meesha suugi yahay oo wax kalood oo dheeraad iyo tuuhin iyo ma hayn hadda baaritaan lagu maqayaa wax kasoo baxa waxaa dhacaysa isla habeenkii inaan la soo waco inaan dhaho maxaan ku yiraahdaa kabarama ama gabdho saaxiibadeed israacin bal waxaan sameynay iyadu waxaynu ahayd fasalka 4aad ee dugsiga hoose waxaan wacnay 1-4aad wixii gabdho ee saaxiib ahaayeen macalin wiilal ilaahay wuxuu xaalay in la dhaho maxaan ku yiraahdaa anaga weli mana soo gaarin mise mana arakin anagan mana raacin gabdhii inay dhahan maalin kale subaxii aan la kulamay maamada bal kulay waa iswareysan weli waa way maqan tahay gabartii waa lala yeenay maalinka isniinti maqrabiya oo kaleeto markii galabiya oo kale mar haddana mar ay maaday sidii isla lamid markaas waxaan ku dhahay bal masaajid iskuulka aga dhowaan tagay bal igu faataxan meesha lagu soo maraa ilmihii subax leeyna kulay waxaan u tugay inuu ilaahay u saalo faataxan u maraan alxamdulillah wax walba qadarin yiin saakan waxaan maqalnay in kulay gurigii lagu ku dhex dhimatay dhacdooyinka noocaana waa kuwa naadir ah
balse dadka xaafada degan ayaa xilligan arintan waxay ku noqotay mid argagax iyo sidoo kale cabsi xoog leh ku beertay maadaama gabadhii meydkeeda laga helay gurigii ay deganeed waana arin uguba oo weli dabcan aan lagu arkin eeriyada ay degan tahay gabadhan madiina gaar ahaan kawgoday xasan kaafi xaji maxamed shabelle tv muqdisho premier wallet waa application cusub oo uu ku keenay premier bank faa'iidooyinka premier wallet waxaa ka mid ah waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada dadkaan account-ka ku lahayn bankiga premier waa ay iska diiwaangelin karaan premier wallet dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa lacagaha waxbarashada caafimaadka korontada ayaad ku bixin kartaa lacag ayaad u diri kartaa qof kale laguguna soo diri karaa si fudud account-kaaga iyo mastercard-kaaga premier bank ayaad ku xiran kartaa kana maamulan kartaa lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaara oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda intaa iyo in ka badanba ka hel abka premier wallet oo kala soo deg hadda play store-ka ama app store-ka premier